ma aqoonsanin anagu wax la yiraahdo midnimo oo ka dhaxaysa Muqdisho iyo Hargeysa Soomaaliland waxa ay ahayd dawlad madax bannaan 1960-kii wa ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Ahmed Cali oo markale daah ka rugay xaqiiqada dhexta Allah Soomaaliya iyo Soomaaliland saddex iyo soddon sanadood kadib ayaa ay helaysaa Soomaaliland aqoonsi caalami ah kaasi oo ay u tahay horseed Addis Ababa dawladda Itoobiya ayaana muujisay awood iyo diblomaasiyad ay ku muqoonisay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho oo si weyn uga soo horjeeday heshiiska dhexmaray Addis Ababa iyo Hargeysa oo markii ugu horeysay cilaaqaad inta leeki u dhexmarayo hadaba muxuu ka dhigan yahay dhawaaqa aqoonsi ee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa dabka hadalka dawladda Itoobiya iyo dhayalsiga Soomaaliya ayaa ah waxa geeska si weyn looga hadalhayo iyada oo lagu kala adkaaday diblomaasiyada iyo siyaasada arrimaha dibadda ayaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa uu daah ka rugayaa xaqiiqooyin ku saabsan Soomaaliland iyo Soomaaliya kuwaasi oo biyo kama dhibcaana iyo dhacdooyinkii isdaba jooga ahaa ee dhulka Soomaalida ka dhacay kuwaasi oo taariikhda ku cad iyo soo yaalka waana markii ugu horeysay ee wadan Afrikaani uu fahmo qadiyada iyo go'aansutaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland 33 sanadood kadib iyadoo mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ay albaabada diblomaasiyada iyo siyaasadu waqtigan haadirka ka soo xulmeen ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyay wax soo duubayeen sidii ay dawladda Itoobiya wada hadal ugala yeelan lahaayeen heshiiska dhexmaray Abiy Ahmed iyo madaxweyne Muuse Biixi hase yeeshee arintaasi ayaa ila wareediyay warbaahinta xogogaal helaysa waxa ay sheegayaan in Itoobiya si cad ugu gacan saydhay sheegtayna in heshiis la gashay wadan madax bannaan kaasi oo aan Soomaaliya waxba ka qosayn xaqiiqooyinka ku aroora Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo murankooda madax bannaanida ayaana Itoobiya ay ku dheeraatay maalmihii iyo toddobaadadii ugu dambeeyay iyada oo sheegtay sidii labadan wadan ay ku midoobeen iyo sidii ay u kala noqdeen laba wadan oo midoobay oo madax bannaanidooda la kala noqday ayaan ahayn wax ku cusub geeska Afrika iyo guud ahaan adduunka kuwanina waa doodaha cadcad ee ay Itoobiya soo bandhigtay kuwaasi oo xaqiiqada taariikhda Soomaalida ku aroora waana qodobada ay daadifayn kari leeyihiin diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta wadanka Soomaaliya oo durtoba biya dhacay ujeedkooduna uu ku soo ururay Soomaaliya bad uma diidan in hase yeeshee waa inay annagana soo marto meesha aanu doonayno aanu ka siino tanina waxa ay dhaawac ku noqotay siyaasadii dadbanayd ee ay shacabka ku kicinayeen mas'uuliyiinta wadanka Soomaaliya oo toddobaad kadib ay kala hoydeen hongo iyo faramadnaan maadaama oo ay hadalladoodu iska hor yimaadeen hase yeeshee dawladda Itoobiya ayaa raacaysa wada diblomaasiyadeed oo aan leexleexad lahayn iyada oo Jamhuuriyadda Soomaaliland u aqoonsan dowlad madax bannaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Cali oo ka jeedinayay khudbad xarunta xisbiga ah uu ka madaxda yahay ABB ayaa waxa uu daah ka rogay xaqiiqooyin ku aroora Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo sidii ay u midoobeen waxana Itoobiya markii ugu horeysay daah ka rogtay inaanay aqoonsanayn wax la yiraahdo madax bannaanida Soomaaliya Soomaaliland iyo Soomaaliyana ay ahaayeen laba wadan oo kala madax bannaan 1960-kiina isku biiray kadib markii ay isfahmi waayeen kala noqday 1991-kii Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa uu ku celceliyay inay tahay wadan madax bannaan oo aan loo sii marayn magaalada Muqdisho tani ayaa noqonaysa guul ictiraaf iyo markii ugu horeysay ee weeraraha inta leeki ay ka soo baxaan mas'uul miisaankaasi kula geeska dawladda Itoobiya oo lagu naanayso Mareykanka Afrika ayaa waxa ay leedahay qorshe cad oo ay ku suurto gelinayso heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed dhexmaray kaasi oo ay sheegtay wixii hortaagi kara inaanay jirin siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta wadanka Soomaaliyana ay iska daalayaan dabka hadalka Addis Ababa ee ku aroora dhulka Soomaalida ayaana waxa uu daah ka rogayaa xaqiiqooyinka ay Soomaaliya isdiidsiinayso waxana muuqanaysa diblomaasiyadii magaalada Muqdisho oo soo garaar go'day iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 2024